سند كان لبكون لواتن يا أفرين كتشرو وح سوق جبو جبو بيسا الرسم كيف سوق جبو جبو بيا أرميسم كيف سوق جبو جبو بيا هيجي دي بسوق جبو جبو بيسا قول وديش بسوق جبو جبو بيا تشين تجاقي بسوق جبو جبو بيا وحلقو قرينا يا وشارو لوجر دي يا وسياسة حمدا وهجان حمدا وقول در هذا وشيت إيه تهديد كأي كتشر تحكومة الجمهورية السومالان أي لوجر دي يا إن هر لوجر دي قوم نفس سياسات بلوجر دي يا halkaan uu ganacsi ku leeyahayo waa suldaaniyo wixii hore uu jiraayo waa la xireeyo baaskoolad baa lagu hayeeyo wax noocaas ah walow la leeyahay hadana waxaan aaminsanahay wixii ay isku ogaayeen buu ka noqday maalin kasta qacbay naga yiraysa maalin kasta qacun bay nagu dhacaysa waxaydu ku eedeenayaan dadka tin xisbiyada mucaaradka in qadiyada Soomaaliland iyo jawaabida Soomaaliya ka gaabsataan oo indhaha ka qarsataan arintan maxaad ka difaacaysaa xisbiyina kulmiye ما دام يكون عضاتي إنه هودي ورجيء، دام الله إمك واحد وروح من الله هيد، حكومة دي اللي دي توبي ويدستي ترى، أنا قال الله بعطيك كيلومتر هودا نسيا، هودي دام يلا صرفته كله والله صرفته ما نروح أمس نحس معرضان لا صرفته عدي ترسوري صار. الدولة هذا ببر كي واحد تاجن قدوني الحين كقول كم هذا شيء حسب يا معرض كودي ولا عبد الشامع وورين ولا كوسر دوني سي بي تي في واحد كم هاي مسؤولين تيجوا رئيسية فرقو تريس كها كها اللي مشروع لورن شري الرسم عليه أو حويه جامني سلطان هولي حالنا كهله مقدسة أو شيء إن واحد الرسمال اللي هذا نشرين أو موقف كي هراء مع الرسمال اللي كت هجنا وكل عبتي بلارين تا هذا الكسلطان كسوق ولا مقضي وارون وحناها سلوتي رنتي سلوقي سلوقون ما هاد يعني حتى من أمسنا هاي وحلي راب ترسين الرسمال اللي راب تمشي تتوتل فيا دكتور بين لو شيء حبايا المشاريع على سوق هذا وحبايا أنت تدخل نصابة لقيت دلين حتى أنا مسنا هاي هرونا وأنا مسنا واحد لدا إرس ماله هنا نشرين وحالد مودا نكا ما قاعد يسال شيء كسي إنه أنا جاي مرخات فري أو مشروع وشيء إنه بين هاي سو حلاف كيس وكرتاي ولو أنا ركير رك عن الدار وسميني ولا إن هل كانوا جناحسي كلية هيو waa suldaaniyo wixii hore uu jiraayo waa la xireeyo baaskoolad baa lagu hayeeyo wax noocaas ah walow la leeyahay hadana waxaan aaminsanahay wixii ay isku ogaayeen buu ka noqday midii waa taas mid kalena iyadoo aaminsanahay sanadkan 2024 iyo 4 ay ku jirro waxa soo gabagaboobaysa irrisamkii baa soo gabagaboobaya oromisamkii baa soo gabagaboobaya wax kasta oo umadan lagu bahdilay ayaa soo gabagaboobaya heegadii baa soo gabagaboobaysa guulwadayaashii baa soo gabagaboobaya jin dagaagii baa soo gabagaboobaya waxaynu galeynaa 2024 xilli lagu noolaado xaqaaiq macnaheedu xaqaaiq waxaan ka wadaa umadu kama maaratay inay runku noolaato waxaad ogeydeen mar irir Soomaaliyeenu galay mar oromaynu galay marba maalinba waxba la nagu tirinaya wax kalena maaha umadu yaanay si kala u qaadanin waxa abtirsiin ah iyo been iyo propaganda la ururinayo ee umada loo sheegayo ee waxba lagala xishoonin waxa lagu qarinaya oo shadow looga dhigaya waa siyaasad xumada waa hoggaan xumada waa guuldarada waa jid iyo jahadiidka ay ku jirto xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa looga dhigaya in har looga dhigo nafis siyaasadeed baa laga dhiganaya laakiin runtu runteeday tagaysaa beentuna beenu bay noqonaysaa sida uu maanta u markhaati furay ninkaasi ayuu markhaatigaasi isaga soo daba dhacayaa isaga soo daba dhacayaa hadaynu ka kori weyno inaan umada beenu sheegno propagandayno mislead garayno inuu hoggaan ka xumeyno maalin kasta qacbay naga yiraysaa maalin kasta qacun bay nagu dhacaysaa marka waxaad moodaa imika inay turbay kolba in yar baa ina soo baxaysa kolba yar baa ina soo baxaysa biid millaahi kariim shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland taageerayaasha xisbiga wadani waxaan u rajaynayaa guul iyo gobnimaan u rajaynayaa waxaanan aaminsanahay imika wixii ka dambeeya inaan u diyaar garowno doorasho iyo isbeddel khayr qaba hadii ilaahay aynu ku badbaadino dalka iyo dadka inta ka soo hadhay kulmiye waad ogtihiin hawadeenii waa tan imika dee Soomaaliya maamulanayso waxa xisbiga wadani in badan lagu dhaleeyay waxa loo jiray xisbiga wadani waa Soomaali weyn waa Soomaali weyn waa Soomaali weyn
الله خالق الكون كله واحد نقول ما هذا علينيا مر هذو عنا جيوا كل يوم ما تطرتن بده توي قلنا ونوم مرخات فري وعدة هود الصومالي الآن الصومالي كوريش ساي كل مية نقطان أنا قلنا أقول لي أورن ما يهبل يهبل أيو يعلي بوها عنا جيوا كل مية وانا كل مية أبن يو كل مية كشك أما كل مية هرا كشك عنا جيوا كل مية وانا كل مية كل مية وحنا قدر حيسوا تطرتن بده توي وحنا قدر حيسوا نسكو حيسنا عنا جا حكم كي تيجي وناكسن iya anaga niga wadaagsan kulmiye maadaama ay ku cadaatay inuu hawadi wareejiyay damala imika waxa qurux badan lahayd xukuumadda Eritrea iyo Ethiopia way diisatay tira anagana 20 km hawada aan siiya maradii xukuumadda badii ay 20 km Ethiopia siisay xukuumadduna way Ethiopia way diisatay 20 km oo hawada ah waayo imika inaguna waxaan noqonay inaguna waxaan noqonay bilaabo Ethiopia bilaabad bay noqotay marka waxaan anigu soo jeedin lahaa runtii Soomaalidu waxay tiraa sidii sidadaad mooyo dhulacaaga hubso xukuumadu intaanay heshiisay caalamiga gelin intaanay dadka isku qashifin golayaasha intaanay isku qashifin inay horta iyadu joogeed hubsatay ahayd oo tiraa war hawada in imaan controla waa loog yahay hawada UN ka waa maamul jirtay waxay tiri ilaa aad wax isku soo raacdaan hawada ma wareejinino hawadii deemiya la sariftay kulli waa la sariftay mana anagu aaminsan xismaaradaha in la sarifto cid isla soo saara kulli deeyiga ayaga ka jawaabi doona laakiin ما تهودي إني عدة وريجسي أفرتن شقالة أو تبابرن إياه هودي وريجسي قريجا نيوب وحن عدوين نودبت وأنا ما كامات حكم كتشوجا إياه حسب جودة وحنا إلى هاي مهدية مر هدا الشعب كتشموريد الصومال الآن إن بدن بنت إياه بروباغاندا ده إياه تلمات لجو حميني أي جرنا يا المات هالكي لجا قريني وأنا ما سنتين قدمي واحد شرتا قيمة كم إذا بلشت السمال الآن يا قيمة كم إذا حلب أنا ذكرها وكل هذا واحد يدكوا يدين يعني ده تين حسب هذا معارض كا إن قد يد السمال الآن يو شوابي ده الصومال يا كجاب ستان أو إنها كقر ستان أنت ما حد كيد دفاعي سا حسب جينا أرث واحد ويا يعني الصومال ده واحد ترى هذا اللي يهل بابك على قلن أنا وحسب معارضه تمريد السمال الآن اللي يدابن ونحي أو وطنية أضان حسب هذا معارض كا ما أنت أفكر كوه هذا أنا أعدي وطني وي anagu waxaanu mucaarad u nahay waaqaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu wadaag la doonaynaa waaqaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu aqoonsi la doonaynaa waaqaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu cadaalad la doonaynaa waaqaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu doorasho xor ah xalaal la doonaynaa waaqaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu sinaan iyo cadaalad la doonaynaa waaqaranka jamhuuriyadda Soomaaliland anagu wax Soomaali leena kama hadalo umadoodno waxaanu aragnaa Soomaaliya imikaan idigu celinaya haday hore bismillaah oo oran weydeen anagu Soomaaliya waxaanu aragnaa dal aanu markii horena بدون شروط كل مدوني 1960 هذا الدب حرية دي دو قلا صار نقلني لا بد له ولا لان وهاي صناعنا ولا لها هي هي يبقى نوجن هاي إن حدود نقدر حيسان نوجن هاي إن لا بد لودوت كلنا هاي بنوجن هاي وحنو سقر سنة هاي إن الصومال هي الصومال لان ولي عالم هو أقون سنين لا بد له أو كلا جاره أنا قلت تار هذه الناس هي الصومال لان أقون سهيل الهيد وحنو آمن سنة هي الصومال وح بدني ولي إسكيك كيشيران أنا كل شخصيا iyo xisbigaan ka tirsanahay min yihiin dadka khiyaaliga ku nool waxaan jecelahay inaanu ku noolaano xaqiiq Soomaaliya wax badan bay naga dhaxeeya waxay naga dhaxeeya wixii deymihii bay naga dhaxeeya dawladnimada aynu wada lahaan jirnaa bay naga dhaxeysa dadkii bay naga dhaxeeya marka inaga oo aan dhaha ka qarsanin hadaan xisbiga mucaaradka wadana anagoo dhaha ka qarsanin ummadan xasuuqii ku dhacay xadgudubkii ku dhacay nasab tirkii ku dhacay anoo diyaaradii lagu rusheeyay ashuurtooda laga soo yibiyay intaaba anagoo indhaha ka qirsanin haddana waxaanu qirsanahay Soomaaliya inay wali wax badan iska keen harsan yihiin waxaanu aaminsanahay walaalahay oo maanta ugu baaqaya war walaalayaal la isugu keen dhaamo waxaanu aaminsanahay mar hadaan la isugu keen dhaamin waxa aanu doonayna waa aqoonsi inaanu noqono walaalkiina idin garab taagan oo dawladda oo calan leh idinkuna aad walaalkay oo dawladda oo calan la noqotaan haddii da aqoonsiga cidna siin lahayd haddaban codsiga ugu gudbinaa wax la waro la idinku lacag qosada way Soomaaliland iyo Soomaaliya way kala geeyeen waa laba dawladood oo darisa oo kala madax banaan aduna waxa sheegtay in dawladnimo imkan naga dhaxayso dawladnimo inaga dhaxayso waa maxay Soomaaliya imkan absolutely dawladda inaga dhaxayso ma la hadalkaasi kala ku galee maanta dawladnimo inaga ma dhaxayso laakiin way naga dhaxayn jirtay wixii naga dhaxayn jiray haddayna kala guranin ummad baabade waa dugto laba walaalaba markuu aabo inta dhalka loo kala xukuma marka in Soomaaliland iyo Soomaaliya dhalka loo kala xukumo
oo wixii ay wada lahaan jireen maadaama ay kala noqdeen oo Soomaaliland jamhuuriyad madax banaan noqoto in loo gar qaado oo miiska la isugu yimaado oo leeyahay idinkuna waxa saa leedihiin idinkuna waxa saa leedihiin sida isugu soo duceeya waa taa dertaan ka hadlaya laakiin maanta anigu ma aaminsani Soomaaliland iyo Soomaaliya inay dowlad kaliyin ma aaminsani xisbigayguna ma aaminsana taageerayaashayduna ma aaminsana anigu laba dowladood baan u kala aqoonsanahay Soomaaliland hadaan anagu xisbiga mucaaradka wadaninahay god kasta inala galeyso iyo xaalad kasta runtii inala galeyso iyo saymo kasto aan u marayno waxaan ku dadaali doonaa biidmillaahi kariim markaanu dhawaan xukunka qabsano waxaan aaminsanahay inta saduuqa la dhigayo ayaa Cabdiraxmaan Xaalad Cabdillaahi ka xigta madaxweynaha intuu saduuqa dhigayo ninkan saduuqa ku raran madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland inta uu dhigayo saduuqa dhulka ayaa anagu aaminsanahay in inaga xigta madaxweynenimada Cabdiraxmaan Cirro marka intaa marku dhigo aynu ku guuleysano waxaan aaminsanahay sagaalka subaxnimo anagu Ilaahay waxba lama ogin laakiin inda ku garaadaynu nahay oo dadkaynu arkaynaa dabaysha soo socoto marka waxaan isleeyahay marka imika uu xukunka madaxweyne in uu qabto Cabdiraxmaan waxaan isleeyahay malaha bil aanba saddex bilood ugu qaadmaysa aqoonsigan kolbo beenta bacda salada la inoogu soo riday anagu mid runaan u keenina insha Allah way ugu dambeyntii gudoomiye waxaa jirtay siyaasiyiin reer Soomaaliland oo suldaan hooley dalka keenay oo horkacayay oo gelbinayay idinkana markii sheegteen in mashruucaasi ama xaway irasamaalay wax ilaha aanu jirin idin jawaabiyo markaa idin la yaabana siyaasiyiinta hadda hargeysay joogan maxaa halkan furan uga daraysaa horta nimankaa kulli qaar badan oo ka mid ah aniga saaxiib baanu nahay raggii ugu badnaa ee runta ay eryanayeen saxaafadana aniga ku jiray waxay doonaan ay ku odhanayeen anigusa waxa ay yidhaahdeen ku odhan maayo waxaan oran lahaa xukuumaddu sidaa hooli loo xidhay iyagana waxa xidhxidho hadday xal doonaysa waad mahadsantahay. Wafi app waa application casri ah oo ka qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida SAD, SAHL, FC Plus, xawaalad tag, bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Wafi app kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Wafi isku xiraha qaran joogta iyo qurbo joogta.